gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cerow ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku hadlay go-aamadii ka soo baxay xukuumadda soomaaliland ee ku aadanaa saxii bararka iyo amaradii ay soo saartay waraysi khaasa uu siiyey telefishinka caalamiga on cable t v waxa uu sidoo kale ku soo dhoweeyey kaalinta shirkadaha zaad iyo idaab ay kaga jiraan horumarinta soomaaliland waxaas leeyahay awoodda ugu weyn ee wax ka qabashada leh ee u baahan in la awoodeeyo awoodiisana loo soo celiyo waa baanka dhexe jamhuuriyadda somaliland oo baananka dhexe dunida waxay xukumaan dhammaan lacagaha ama siyaasadda lacagta ee dalkaas marka marka hore waxaan ku xukuumadda ugu baaqaynaa in awoodiisi loo soo celiyo baanka dhexe gaar ahaan intii dowladda xukuumadda kulmiyatimi waxaa caddaatay in baanka dhexe awoodii maamulista lacagta adag lagala wareegay ee baanku waa in isagu marna dollar soo geliya marna shilinka geliya si loo stabilize gareeyo loo dejiyo qiimaha lacagaha haddii ilaahay ka dhigo waa in xukuumaddu iyadu dhiirigelisaa isticmaalka shilinka somaliland oo ay cashuuraha ku qaadaa oo qandaraasyada ku bixisaa oo dhammaan adeegyada kale shilinka somaliland lagu isticmaala dhammaan shacbiga reer somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay isticmaalaan lacagta somaliland xukuumadda inay la hirgeliyo isticmaalka shilinka somaliland runtii waa ku taageeraynaa xukuumaddu go-aamay soo saartay waa run go-aamadaasi waa inaynu ka fikirnaa dadkii waxa ay u tareen masiixi bararkii bay ka qeyb qaateen iyo ka qeyb qaadanayaan adeegyada iyo dahab iyo saad waa adeeg dalal badanoo inooga horreeyaa ay isticmaalaan oo 10 sano ama ka badan ama 15 sano isticmaalayeen si cilmiya looma xaqiijin adeegyadaasi inay ka qeyb qaataan sicir bararka ama inflationka somaliland markaan eegno adeegyadaasi dadku faa'iido badan bay u leeyihiin haddaynu soo qaadano xalay waxaan dhageysanayay sheekh maxamed aadan oo kamid a guddiga abaaraha culimada waaweyn somalilanda kamid a wuxuu ihi gurmadkii abaaraha ganacsadihii ugu weynaa ee ka qeyb qaatay wuxuu ahaa saadka taasi waxay tusaysaa inuu ka qeyb qaatay idahabka iyo saadkuba runtii dee u gurmadkii shacbigeena reer somaliland tusaale yar haddaynu soo qaadano ninka xoolo dhaqatada ah ee ka soo guuray sanaag ama togdheer ee awdal tegay ee aan ehelkiisii la joogin hadduu baanta u baahdo foostabiya ee aan haysan meel magaalo joogin aan xawaaladi u dhoweyn ee aan baan u dhoweyn sida qula loogu gurman kara waxa weeye adeegaa furan 24 saacadood in lagu gaadhsiiyo hadduu foostabiya u baahan yahay hadduu $10 u baahan yahay hadduu kiish raashina u baahan yahay qofku u helaaba wuxuu ku gaadhsiin karaa adeegaas waxaan isweydiineynaa maxaa $100 wixii ka yar loo mamnuucay ee wixii ka badan loo fasaxay baahida ugu badan dadku u baahan yahin adeegan waa $100 iyo wixii ka yar marka waxaynu u baahan nahay arrintaasi inaynu si cilmiya u baadhno iyadoo laga daynayo caadifad iyo reaction in laga saaro waxaynu u baahan nahay inaynu arrintaa eegno waxaynu u baahan nahay xukuumaddu inaanay 8 saacadood system shaqaynaya iyo maaliyadeed inaan lagu baabin karin way caddahay arrintaasi waxay u baahan tahay dib eegis iyo dib ku noqosho go-aanka 4-8 saacadood ahaa waxaan u baahan tahay in waqti la siiyo oo laga baaraandego oo la eego weli xaaladan aynu ku jirno gurmadka abaaraha waana la cadeeyay in shacbigeena sida ugu sahlan aynu wax ugu gaadhsiinna maanta ay tahay habkaas waxaan isweydiinayna maxay ku bedeleysaa xukuumaddu markay joojiso marad bedeleyso waanaad keentay wixii lagu bedelayay ee dadkan adeegan u qabanayay innagoona adeegii ku bedelayay kaa bedelayay haynin inu kan baabiina waxay la tahay inay degdeg tahay waxaan isleeyay baahidu mala waxaa ahayd in $100 wixii ka badan la joojiyo haddii la fasaxay $100 ilaa 1 million la diri karo maxaa loo joojinayaa masaamaynta inflationka mag waxa le $100 iyo wixii ka badan mise $100 iyo wixii ka yar gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wadana sidoo kale waxa uu sheegay in toddobaadkan gudihiisa xisbiga mucaaridka wadana uu qabaqaamin doono kulan ballaaran oo lagaga hadlayo dhibaatada sixibrarka xisbi ahaanna waxaanu eegaynaa
inaan ku baaqano nadweed ama forum lagaga hadlayo arintaas si cilmi ah iyadoo xisbiyeysnayn aan ugu baaqi doono ilaa wiiga gudihiisa insha allahu waana doonaa ka qayb qaataan jaamacadaha bangiga dhexe iyo dee ganacsatada laftigoodba xukuumadu hadday kasoo qayb gelayso ugu baaqayna waxaynu baadha wax xariima saameyntay leeyihiin oo si xaqiiqa loo raadiyo waxa uu sidoo kale xukuumadda soomaaliland ugu baaqay inay sii dayso sarkaal ka tirsan shirkadda isgaarsiinta telesom oo la yidhaahdo cabdiwahaab maax